ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe sar waxaan soo kordhinayo waxaan ku shaqeynayaa hadafka dawladda oo ah number 1 amni number 2 amni number 3 amni marka waxaan ka shaqeynayaa waa amnigaas iyo midnimada beeraha iyo dhibaatooyinka dariska horumarka waa isku jira bulshada waxay la soo satay sidee wajahaysaa amniga aniga waxaan wajahayaa dawladdu waxay tanfiirisaa laamaha amniga oo hadda taliyayaal cusub iyo waxba la magacaabay inkastoo aan kaliya dambiga lahayn ay iska dhaw iska jiraan duruuf ah marka waxba la hagaajinayaa baa la yiri walaal waxa loo magacaabay guddi hagaajinta hay-adka dawladda ah hadda aniga guddigaasaa wada shaqaynayna marka wax toosiyaan oo ka tagaana halkii ay wax dhigeen baanu ka sii wadaynaa arrimaha dib u heshiisiinta qaabka u hirgelinaysaa guddoomiye aniga raagaanba waa nabadoonaa gobolkana waa ku raagay mudda jooga arrimaha bulshada ahaa marka bulshada lala hadlaayo guddiyaa loo sameeyaayo ajendaa loo yeelaayo waa wajahayna haddaan lenno haddana gobolka amnigiisu wa fiican yahay ama haato dariska ama haato dadka wada degane ma jirinba wax guuldaraystay shaqaanu wadnay nin kasta oo gobolka joogay hawl guulay duruufta iyo waqtiga jirin la kulmayay oo dhiriciisa kaga jiray wiil jiraalba shawaa reerkiisa wax la qaabe maamul guuldaraystay ma jiro maaqaan saa u fasiri doonta adigu markaana iyagu waxba keena fiicni waqtigaa qofka u fiicnaada waxaan rajeynayaa aan waqtigu ii fiicnaado ama madaxa faraha ahaato ama hadda waxba tagaysiiyo ahaato fiicnaan gaaro aan la tagay waa ma jiro fiicnaan gaaro ila haweenna ma jirto laakiin mar walba dilal way dhacayeen qaraxyo way dhacayeen solama socontaasi qaraxu guulare maamulka ma ahayn galood walba caalamkao dhan buu ka jiraa caasimadii oo 25,000 oo ciidan ajnabiya iyo 100,000 oo soomaaliyii joogto ciidan oo kala duwan maalin walba qaraxu ka dhacaya caasimada hadduu ka jira haddana gaalkacyo waxaa lagu tiriyaa meelaha uu ammaankoodu aadka u liito waxyaabahaasi ay kusoo noqnoqdaan guddoomiye sida dilka qarsoon oo kale ayaantan way fiicnayd maasha allah ilaah mahadiis amniga dariskuna waa isku fiicnayn qolyihii wax ka samayn jireen ayaantan way roonayd marka ayaanta xaaladiisu way fiicnayd inuu soo roonaadana waa rajaynaynaa waan gartay guddoomiye arrimaha amniga iyo odayaasha iyo dhallinyarada ilaa hadda cidaad iska aragteen oo arrintaas ka wada hadasheen ma jirtaa dikrata waxaa lix saac bay soo baxday xilli lama aan wareegin cidna usmaan aan arag dadkaas inuu hambalyeelaya maaha wax kale aan arrimahan iska horeysana ma jiraan waqti haddii las arkaana ma jirin waan gartay guddoomiye arrinta magacaabidda haddii aan usoo laabano adiga miyaa shaqadan codsaday mise mas-uuliyiinta kula doonatay walaagare waa la ii gaxtay anu waa rataan 2016 kasoo kacay gaalkacyo garow deganaa waa la ii gaxtay waxaa la yidhi bal isbedelka hadda la samaynayo gobolka lagu dhiibo ama waana kala wax shaqaayo horey dowladdaad uga soo qabatay ma jirtaa misena la wadaagi kartaa haa waxaan kusoo biiray gurigii deegaanka ee degmada gaalkacyo xilligii cabdiraxmaan roore gobolna wuxuu ii magacaabay guddoomiyeyaasha gobolka cabdiweli baa yimid la taliyaha arrimaha gudahaan kasoo noqday mara waan joogay deni baa yimi guddoomiyaha gobolku hadda ii magacaabay marka intaasba shaqaan qaban ugu dambeyntii waaye aragnimada reer gaalkacyoodka u leedahay intabay gaarsiisan tahay dad gurax oo bisiyiin ah oo dulqaad badan oo ganacsatadu biyaqsi tahay oo odayaashu ay u shaqeeyaan sida hay-aadka dowladda oo kale waxaan oran karaa wixii dowladda qaban lahayd oo dhan bay qabtaan dhallinyaro iska heelan hooyooyin iska heelan waayaragnimo badan baan leeyahay saaxiibna waanu nahay waana wada shaqayn doonaa insha allah halkii baan